urgun baan nahay gunnimadaan iska saarno. War ummadda Soomaaliyeed waxaan u qabanno hooyo tuugsanaysa ee sagaal cunug ka soo tagtay baa meesha ku dhimanaysa. Sagaalka cunug yaa u maqan, cidna uma maqnaa. Shabaab iyo wixii la shaqeeya ma la baqayo codkayga, mana la cabsanayo. Nimankaas waa iska cadaynaa, hal meel aan uga soo wada jeesanayna. Halkan saaka waxaa ka soconaya gurban loogu tabarucayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii isxigxigay oo maalin ka hor ka dhacay iskuuska soo bee magaalada Muqdisho. Jaamacadaha ku yaalla magaalada caasimada ah ee Muqdisho maanta waa fasax, ardayduna waxay isku howleen sidai ay gurmad ugu fidin lahaayeen dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadaas. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha oo la hadlay warbaahinta CTV. Runtii wax badan ayaa noo qabsoomay, wax badan ayaa noo qabsoomay, ayaan rajayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dadaal badanaa socda, dadaalkaas socda ayayna qayb ka yihiin gurmadka ardayda soobe labo ama qaraxii soobe ee labo. Runtii saakay waxay muujiyeen dadaal aad u fara badan. Laamiyada saakay 7 gruub camal ayaa ku baxday magaalada, meel walbayna ku jiraan. Qof walba oo bilaa aadana oo Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadkii waxay u dhimanayaan markii la daweeyey oo qalimadii galeen intii heshay daawada, maanta ma awoodaan inay isbitaalka ku sii jiraan. Waxaan leeyahay Soomaalida meel walbay joogaan inay isku gurmadaan, walaalahoodu dhibku gaaray ay u gurmadaan. Waxaan ku codsanayaa in isbitaalada dhammaan madaxda ay ka dhigaan lacag la'aan oo dadka si lacag la'aana loogu shaqeeyo. Dadku waxaa ku jira dad quutiyoomka soo shaqay jireen oon awood inay jiif iska bixiyaan, oon awood inay daawo gashada yacni daawo ay isticmaalaan oo daawada ay dhibayso oo yacni oo aysan awoodin qarashka ay ku bixi lahaayeen. waxaa jira dad duruufaysan oo dad badan wax kale dadka laayihin. marka waxaan cuso lahaa dadka ka maqan yihiin in lala raadiyo. wallaahi waa arrimo gurmad. dadkan walaalahena oo masaakiinta oo xaqdarada ku baaba'ay ayaan aad uga xunnahay. qof walbana waxaan leeyahay intuu awoodo hanti maal maaragtay caawinaad kalato qof walba awoodo waxaan leeyahay maantay ha soo baxo dadka masaakiinta walaalaheena oo xaqdarada lagu dilay aan u gurmanno. marka koowaad waxa weeyaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan uga dirayaa fariin. fariintaasoo ah ninka dhalinyarta Soomaaliyeed inuu ka danqado waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay. tii shalay dhacday waa wax qalbiyadeenna xusuus ku ah. marka koowaad waa tun laga haraysa ma aha, waa tun laga haraysa ma aha. intaan nool lahay waa mar waan xusuusannaa. waxaan u baaqayaa hadda dabaqabasho waxa iska leh ama mudan dadkan dhaawaca isbitaalada noo yaalla, dadkan dhaawaca isbitaalada noo yaalla weeyaan. muhiimadda koowaad inaan xoogga saarno keedhinta si sharaf leh baan ku soo aasannay. kii kale ee nool ee dhaawaca u baahan dee waxyaalo badan baa laisku caawin karaa, nin walba wuxuu awoodu caawin karaa. oo kii maal haya maalka uu gurmado, kii dhiig haya dhiigga uu gurmado, kii cod haya oo codka uu gurmado, oo ninkii mas-uulaha hadda gacantiis waxa uu ku jiraa daba hadla, waxaa laga yaabaa in boqolkiiba boqol kuwa jiifo waxay ay waxooda bixiyaan. midda labaadan rabo inaan shacabka soo u dira baaqa waxaa waaye, ma u dulqaadan karno maalintii la arko in dadka naga shacabka lagu lahaa isgooyskaas, mana u dulqaadan karno. shacabka Soomaaliyeed dhammaan waa in ay iska daayaan, waa in ay dhammaantood iska daayaan cabsida. waa in maanta xiriirada ummadda Soomaaliyeed kodkooda saar, waa inay iskaga qaadaan si ay iskaga qaadan karaan. war nin waliba waxaad awoodi maanta, nin waliba waxaad awoodi maanta uga qayb qaado gumaysigan iyo gunnimadan aan ku jirin. war ma waxaa adduunka Ilaahay gumaysiga qaar gobonnimada qaar waxaa dhaama gumaysi toos inuu isu gumaysto. waxaa saaka meeshaan u imid inaan walaalahay u gurmado aadhiig u shubo inta dhaawaca intii dhamatana ilaahay u naxariisto. ina lilaahi waina ilayhi raajicuun. waxay meeshaas daraad ka dhacay aad iyo aad baa uga xunnahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga taxsiininaa intii dhamata ilaahay u naxariisto. waxaa kale u taxsiiyaa rag badan oo saaxiibada oo mootaalay ahayd oo meeshaas ku dhimatay iyo intii Soomaaliyeed oo dhan ilaahay u naxariisto. cadowgeennana hal meel uga soo jeesanna ilaahay cadowgaan ummadda Soomaaliyeed ka qabto. dadka dhaawaca culus waxaan dawladda ka codsanayaa, dadka dhaawaca culus ee dalka aan wax looga qaban karin meesha inaysan iska oolin ee wax dibadda loo diro ee wax loo qabto. ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qof waliba Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee meesha ku baaba'ay inay wax soo gaarsiiyaan oo Soomaali maalin kasta waxaan leenahay dalhebel hana soo caawiyo, wadda hebel hana soo caawiyo. baryada badan waa la isku nacayaa Soomaali ee wax qabsada oo dhalinyarada kacan oo maanta gurigeenna ka soo tagna. dadka shala meesha wax ku noqday beri baa anagu ku noqonna aan wax isku qabanno oo lacag aan isku dardarsanno. lacagta isku dardarsanno dadka waxa ugu qaban karnaa, cadowgana waa iskaga dhicin karnaa. 25 sida intaa isku dardarna wax ku qabsan karnaa oo cadowga iskaga dhicin karnaa. murgun baa nahay gunnimadaan iska saarno. war ummadda Soomaaliyeed waxaan u qabanno hooyo tuugsanaysa ee sagaal cunug ka soo tagtay baa meesha ku dhimanaysa. sagaalka cunug yaa u maqan, cidna uma maqnaa. waxaan diyaar u nahay, ardaydu waxay diyaar u yihiin, dhalinyartu waxay diyaar u yihiin inay bulshadooda garab istaagaan. ma fiirsanayna bulshadeena dhibaataysan, dhiig dhacaan, waqti xoog
dhaqaale waxaan awoodno oo dhaka dhalinyar ahaan intaan awoodno waa intaas waana bixinayna insha allah axmed maxamed xuseen cbr tv muqdisho